ciyaar xiiso badan oo ujeedadoodu ahay sidii dhaqaale loogu ururin lahaa dadka abaaruhu saameeyeen ayaa waxay magaalada Hargeysa ku dhex martay kooxda xidigaha geeska iyo qaar ka mid ah warbaahinta Soomaaliland. Ciyaartaas oo ay ka soo qayb galeen taageerayaal badan ayaa waxay ahayd ciyaar xamaasad badan wadatay, taasoo ku bilaabantay jawi aad u qurux badan oo saaxiibtinimo ka muuqatay. ciyaartan ayaa waxay haafkii hore ku dhammaatay iyadoo aan wax go'aani kansan labada kooxoodba. kooxda xidigaha geeska ayaa haafka dambe ciyaartani dhaliyay gool, kaasoo uu dhaliyay mid ka mid a ciyaaryahanadii u ciyaaraysay kooxda xidigaha geeska oo lagu magacaabo Cabdiruus Cali. ciyaartaasi ayaa waxay ku soo gabagabowday hal gool iyo eber, guushuna ay halkaasi ku raacday kooxda xidigaha geeska. waxaan dareenkooga ka wareystay kadib ciyaartii qaar ka mid a ciyaaryahanadii labada kooxood iyo taageerayaasha kooxahaasi waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan: guushii aanu lahay waanu gaadhnay oo ahayd in abaaraha macnaheeda lagu caawiyo oo lacag ka soo baxdo. haddii anigu aan badiyo iyo hadday xidigu badiyaan hadday saxaafaddu badiyaan labadooda walaalaannahay. aniga haddii guushii raacdan way hambalyeyn lahayn, iminkaniga guushii raacda waan hambalyeynayaa. golaha marka la imanayana qof unbay guushu raacasaa, walow aan saaxiibadaydaa saxaabtayda isku bahwaagtanay aan jeclahay. warbaahinta aadka u jeclaa inay guusha qaadaan, laakiin ciyaartu waa barcad iyo bar madow. maanta kolley waxaan u hiiliyay xidigihii kolley Britain, dabcan waxaan rajeynaya inaan saxaafadda u hiiliyo kolley ciyaartigu meel kasta uu joogo. waxa weeyaan maxaan ku dhahday qofku waxa weeyaan maxaan ku dhahday xorriyad ayuu leeyahay, meel kasta uu tagi karaa, meel kasta uu ku ciyaari karaa. dabcan waxaan rajeynaya meel kasta aan magacaygii muuqay uu gaaro insha allah. maadaama saxaafadda intaasoo dhan kusoo dhex jiray muddo ilaa gaaraysa 14 sannadood, caruurtaydii bay noqotay. marka caruurtaydii waan ka codayn kari waayey maanta. ciyaar aad u qurux badan bay ahayd, kubadduna waa bar madow iyo bar cadaan, waa dawaa lagala badinayaa. marka xabad goola ayay nagaga badiyeen dahanaaye. wallaahi horta maanta dareenkayga aad ba u faraxsanahay, sababtoo maadaama kooxdeydii aad u guuleysatay, taasoo magacaad iyo sumcad iyo maxaa la yidhahdaa sharaf ba ay ku soo raacayso. aad baan u faraxsanahay maadaama ay iska hor yimaadeen labadaydii garab. fanaaniinta iyo saxaafaddu meel kuma kala maqna, waa laba bah oo isooga dhow inta galo ee hela. waxaan aad ugu faraxsanahay in kubaddu waa barcad iyo bar madow, in kolo qolun baa badin lahayd. waxaan aad ugu faraxsanahay inay garabkaygii xidigihii geesku ay badiyeen, waxaan leeyahay hambalyo. ciyaartu ciyaar aad iyo aad u heersanaysa bay ahayd, laakiin anigu waxaan la jiray xidigaha, xidigiina way heleen alxamdulilahi rabbil caalamiin baanu leenahay. gabagabadii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo abwaan xasan saleebaan dhuxul laabsalaax oo ah guddoomiyaha kooxda xidigaha geeska. waxayd ciyaar madadaalaa bishii ugu dambeysay kooxda xidigaha geeska habeen walba way alamiteynayeen, taasaa keentay inaan guusha waa warbaahintii qaranka inaan karbaasno. markaa xidigaha waxaan leeyahay guul. ciyaartan waxaa loogu talagalay in lagu caawiyo abaaraha, in lagu caawiyo ayaa loogu talagalay. dakhliga ka soo gala labada kooxood aad iyo aad baan hambalya u leenahay, way dadaaleen. si gaara waxaan u hambalyaynaynaa kooxda xidigaha geeska oo iyadu ku guulaysatay koobkan. Sumaye Sheekh Isxaaq, Kalsoon TV, magaalada Hargeysa.